كسودو هذا ورك دورنا مع عن ميديا وفلا نادي أنا قول عصبت سبسكرايب صار قم بالك فرو داو ورك يقدم بيجي ودهورني ما اثنين أخذ بحساسية ينصص على فضلنا نلجوك. سرقان كتير كوحدة الشباب يدروا الكيس أو حكم هذا الجوره دي زدوك على محمود أو أفكار فرطي محكمة درجت كوبا عيد ما قلب بك السيدة الصومال يا يا مان تحكم حسن عبدي هذا النوري عمر حسين أبشر أو لوجواي دي إن كوحدة الشباب لبدا أو لوجوا ساقبتي الدجال كده عيد ما ديني لا يا وحله هيستاء إن ييهن الكيس حول جريت دريت تدك ما بلعت إن أو نوفمبر سنة كي تجي ايا داو اهايان كدب مركي اي ويرر فريسين عيدا فريسين عيدا حو قدل كا اي كلي يهين عرف كا اي كبسرو intaasi kadib hay-adda caafimaadka dowladda ayaa isku howlay sidii u baxnaanin lahaayeen maadaama dhaawacyo ay gaareen waxaana kow iyo tobankii maars ee sanadkani ay ku wareejiyeen xafiiskai xeer ilaalinta oo xilligaasi codsaday in xabsiga dhexe loo taxaabo xasan iyo cumar si ay usoo dhamaystaan eedaha لبدا ايدا سنة اي تاندودا حسن عبد آدن نور ايا اها مدحي مالية دا بل عدوغا سنة ارقال شباب لكن وحاء او كو قري قرال كيسا ان اي عاون ايين كوح اي اي كو تيرسن او ويرر كاسي لغو قبتي عمر او اه وضا موت بجاج او اها حسن ايا اسنا محكمة دا كهور شيغي ان او اها نين اسكي اساقا حماشو لكن حفيس كحير الالين تا عيدما دا قلب كسيدا ايا لبدا شخصي كو اي ان اي قيب كا اها يين اي الشباب كو قادين فريسين nofembar sanadkiitagay muumin xuseen cabdulaahi ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u sheegay in ay labada eedeysane wada ahaayeen gurmad laakiin ciidamada ay u geysteen dhaawac nafeed ahi qareenada u doodayay labada eedeysane ayaa iyagana maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto maadaama labada eedaysane ay u ahaayeen howlgalkii ugu horeeyey ee dagaalka oo ay ka wada qaybgaleen islamarkaasina uu dhaawac kasoo gaaray labadaba gaashaan la sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo soo xiray fadhiga maxkamadda ayaa xasan cabdi aadan nuur iyo cumar xuseen abshir jaabir ku wada xukumay xabsi daa-in sida uu sheegay dhinacyada dacwada kale ah eedaysanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman soddon cisho dhinaca kale xasan sheekh maxamuud oo shacabka ugu hambaliyey lixdan iyo lix sano guuradii maalintii calanka soomaaliyeed مدحويني يوري سوماليا حسن شيخ محمود أيام مانتا هم باليوكو أدن لحدن يلحسن قوردي كسوريك تي مالين تي وقوه الرئيسي إلا تاقي عالن كسوماليا ودري شعب كسوماليا حسن شيخ محمود أيام هذا الوقو تلقلي مالين تعالن كشعب كأجيدي وحانا وشيغي إن مددي او دالك حكومة يي كو إن عالن كبلوغ أهي دي بلوغو تاقو ديگا أو أي هري لحوري بارتماها سوماليا ايو يري دقموين كاية ديگانا دا الشباب لغو حوري يي حلية دا سي وحا كميد اها بلد وين حدو واجد مركا بول بورتما حداي عدالا وار شيخ بار ديرا قربها بلد حاوك اسمايو براو لوغ تيگ لو bardaale iyo tuulooyin ay kamid yihiin sabiib caanoole tooratorow owdhigle dhammaan iyo deegaanada kale calanku waxa uu ii leeyahay taariikh gaar ah waxaa xilka madaxtinimada la ii dhaariyey sebtembar aakuiyabi oankii iyada oo aan calankani laga taagi karin in ka badan ideeah bercenti dhulka koonfurta iyo bartamaha dalka calan madow ayaa ka taagnaa ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya xasan shekh maxamuud ayaa sheegay in xukuumadii uu hogaaminayaya uragelisay in calanka dib loogu taago deegaano badan ilaahay fadligiis dagaalkii halyeeyadeena iyo hogaaminteenna waxaa ku guulaysanay in calankeena cirka u eg dib loogu taago gobolo badan oo ka dul haado ayuu raaciyey xasan sheikh maxamuud xili shalay ugaaska farmaajo uo afka furta islamarkaasina uu sheegay dowladii ka horeysay farmaajo in aysan dalka waxba usoo qabanin xog xasaasi ah ugaaska beesha mareexan ugaaska farmaajo ayaa afka furtay islamarkaasina waxa uu sheegay siyaad barre kadib dowlad dhab ah oo soo martay dalka waamida farmaajo halkaasi waxa uu ka bixiyey dowladihii soo kala dambeeyey xasan sheekh maxamuud sheekh shariif si kastaba ha ahaatee sidoo kale waxa uu yidhi xilligii xasan sheekh maxamuud gabre ayaa dalka u talin jiray haddana waxa uu yihi qaramada midoobay ninkii ka socday ayaa barqacad la diray dowlada farmaajo waa dowlad abood leh dhowr meelood ayuu sifo ahaan usoo qaatay وقال بيش مريحان وقاس محمد ولي أحمد نور أيا آد أماني الدولة دو هو مدحوين محمد عبد الله فرماجو ما دام وقاس ويا فرماجو إساقو صوب بان سفوين هاي أو دولة دي لحي محمد سياد بره كدب دولة له أي سن صوماليا صومارين سيدا أو هذا الكو لغا تاس أو بدل كيدا أو لجيدو دولة هي سو كالدن بيه سياد بره كدب يا فرماجو انتو لحي سو وحبك مجران أيو waxa uu sheegay in dowladani oo kale aysan dalka soo marin tii kacaanka maxamed siyaad bare uu hogaaminayay kadib balse uu qirsan yahay inay tabar daran tahay ugaas maxamed weli waxa uu soo tiriyey lix sifo oo sida uu qabo u gaar ahy dowladani hogaamiye maxamed cabdilaahi farmaajo kuwaas oo kale ah kow saddex sano iyo lix bilood raiisal wasaare shaqeeya dowladdan ayaa laga arkay ayuu yidhi laba ku dhowaad afar sano dawlad mushaar si toos ah u bixinaysa iyada ayaa laga arkay يصدح محمد سياد برا بدولة دوله قبله oo ninkii u n -ka wakiilka uga ahaa soomaaliya subax cayrise iyadaa laga arkay ayuu yidhi afartan iyo burburkii maxaabiis soomaaliyeed oo qaarkood laga sabray xaasaskoodiina la guursaday dowladda waddan kastaahi ka keentay iyadaa laga arkay ama dawlada farmaajo ayuu ula jeedaa shan soddonkii sano ee so, lasoo dhaafay deenta caalamku nagu lahaa dawlad qaar laga cafiyey haddana diyaar loola yahay iyadaa laga arkay ayuu yidhi lix ciidanka soomaaliyeed maxamed siyaad bare kadib نظام اسمه يسي او مشارك جوك تاوسي نيسا ايه دا لغا اركي ايو يري اوغاس محمد ولي دولة دمدح وينا فرماجو دبعا هاس ايه هيسا تا تبرتيد ايه قابان فرق تشي شايها وحان هينا ايو يري صور تركي غا قاضي قادي قبر ايه فارح عبدو قادر او شريي واد اركتين ايه دو جبودي لغو شريي قبر او ورقادها او كلا بدل <سؤال> ايه وزير كي ارمه دي بدا دولة دي حسن شيخ محمود ايو يري تاسو اولاد دي حسن شيخ محمود وحاكو نحرفا كفن يي مستر جبرة وجاس محمد ولي أوسي هذا لي يي أيه يري مدح وينها يوم ما مل جوا مركي أيش ريان جبرة إنه دح في دي سنجري واد أكتهن أيه يري ما الدولة الصومالية يوم ما مل جوا لي كذا ayaa shiraya ajaanib uma yimaadaan ama sooma dhex galaan ayuu yidhi ugaaska sikastaba ha ahaatee hadalkani ayaa si weyn baraha bulshada looga hadal hayaa maadaama uu si weyn u diray dowladihii ka horreeye farmaajo hase ahaatee ugaaskani ayaa inta badan gambanin islamarkaasina si weyn u taageero siyaasadda madaxweyne farmaajo dhinaca kale axmed garaash madaxweyne ku-xigeenka puntlan oo la kulmay qoyskii uu ka baxay marxuum cali khaliif galeer allah u naxariiste kusimaha madaxweynaha puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlada puntland أحمد علمي عثمان قراش أياكو قابل مقدس قويسكي الله أن حريستي رئيس الوزاري هوري صوماليا علي خليف قلير مدحوين كوحيقينك أحمد قراش أيا قويسكان اللو وذاقي دمبال تعسيه إساقو إلهي أغبريي إنو مرحوم كاني جندي جيو جي إياقان سمري إيمان الله كسيو أحمد علمي عثمان قراش إيا وفدي أوهو أي ayaa dib ugu laabtay garawe kadib markii ay ka qayb galeen aaskii marxuum cali khaliif galeer oo doraad lagu aasay magaalada muqdisho soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland waxaa ka qaybgalay xubno isugu jira labada gole ee dowladda iyo kuwa madaxtooyada garawe dhinaca kale haweenay lagu dilay magaalada burco iyo qof loo qabtay gabar lagu magacaabi jiray ugbaad cali dhaban loox ayaa waxaa lagu dilay magaalada burco ee gobolka togdheer waxaana la sheegay in dilkeeda uu ka dambeeyey ninka mid أهي داد كاكو نول مقالة داسي ميت كرقب داني أيا وحا لقيا إسبتال كا مقالة برع أو حقي جي أغا سما إسبتال دكتر عبد السودي وحانا أو شيغي إن فلك ديل كا أهي إيه جبدا لو جيستي أو كدعي مقالة برع هبين هوري عيد مدى بوليس كا وحا أي ديل كا كدب دي سميين هول غالو إيادو أو قدن بين تيلا شيغي إن إيه جعان تاكو لغي ننكو إيه دي سن فالك ديل كاس أهي إلا إيه حدا لما أغا وحا in ninkani uu dilka u geystay haweenayda balse ay ciidamada booliiska baaritaan ku hayaan waxaana ugbaada cali la sheegay inay ahayd hooyo saddex caruur ahay dhashay allaha u naxariistee booliiska ayaa iminka la doonayaa in ay soo bandhigaan dembiilahaasi